marka hadii hadda leena leeyahay biyihiina waa diyaar tacabkiina waa la gelinaya beertuna way soo go'aysa way ka dhawdahay inaynu niraahno wax laga soo waariday caalam kale baynu dadka u qaybinayna in badan waxaan misaal ku soo qaataa in dadka ku nool meelaha jawhar ay ka mid tahay iyo meesha la yiraahdo goob weyn ee ku taalla jubbada qof halkaa ku nool ama gobolkan oo kaleba haddaad ka soo qaado oo baddii leh oo beertii leh oo xoolihii leh in la yidhaahdo samafal baa loo fidinaya waa arrin aad u culus. Maxaase keenay ayaa isweydiin mudan. Waxaa keenay waxaa waa markii qaranku inaga burburay webigan barnaamijkan hadda laga fulinayo barnaamijka maaraynta iyo kaydinta biyaha webi shabeelle oo baaxadiisu ay gaadhayso 100 kilomitir waa kanaalkan maxaa la yiraahdaa saabuun saabuun miyuu ahaa qolooyinka iyaga waqooyigu waxyaabaha qaar baanan karino saabuun baa nuba mudnaa aniga iyo bidhaan marka war bidhaan oo saabuun maahe waa saabuun 100 kilomitir bay baaxadiisu gaadhaysaa 2.5 million cubic meters liters oo biyo ah ayaa lagu kaydinayaa million iyo bad dadka Soomaaliyeed baa waxyeeladii daadadka laga dahaarayaa laga ilaalinayaa qoysas gaadhaya 360,000 ayaa wax soo saaranaya saameyn intaa ka badanna waxay ku yeelanaysaa ilaa iyo shabeellada hoose iyo magaaladii Muqdisho ahayd ee 3 milyan ku noolaayeen iyo guud ahaan deegaanada. Waxaan rabaa inaan sababeeyo haddii dowlad yaridu ama dowladdii burburtay ama nusqaantii dowladda ku jirtay ay sababtay webigii inuuba buuxsamo oo ciid ka buuxsanto oo biyo la waayo oo xilliyada qaar ay ciyaalku kubadda ku ciyaareen meeshii xinto iyo la oran jiray iyana waan maqlay un malaa maantan soo arki doonaa. Hadday taasi dhacday waxaa maanta suurtagelisay in 160,000 oo milyan barnaamij gaadhaya la huliyo oo la isku dayo. Horta waxaa suurtageliyay Ilaahay ka sokow waa dowladnimada inoo curatay. Ma aha dowladnimada xamar un ka jirta ee annagu hadda aanu ka soconno ee idinku metelno ee waxa iyana ku halkaa ku lifaaqan oo ku ladhan ku jirta dowladnimada heerarka kala duwan ee heer hir shabeelle iyo ilaa heer degmo degmada Jawhar gobol la yiraahdo Togdheer iyo magaalo la yiraahdo Burcaba waxay la baxaan gobolkii raggaanu nahay bay yiraahdaan. Anigu waxaan rabaa sanad iyo barkii u dambeeyay ilaa sanadkan markii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaruhu iyo hoggaanka dalku uu dagaal markaas ku dhawaaqay in la cidib tiro khawaarijta markii lagu dhawaaqay gobolka Hirshabeelle run ahaantii gobolkii ragu noqday oo kasoo dumarkuna dab yar aanay shidayn waa gobolkii dagaalka u noqday Hormuud. Anigu de gabayo aan xoogay afaray aan meelaha ka turay waaba jirto aan masaajidka Cali Guduud iyo ku xuseeyay iyo rag fara badan oo qaali ahaa oo nafta u huray dhiiggii iyo dheecaankii iyo xooggii iyo xoolihii iyo muruqii aad ku bixiseen inaad iska caabidan cadowga ayaa maanta 160,000,000 oo hordhaca iyo balaayiin daba socda sababay. Waa ragga Hibaad Cali Dasar iyo ay ka mid ahaayeen Allah u naxariistee daraalkii ay geliyeen xoreynta dalka iyo in isaga la mid oo rag iyo dumar baleh iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo meel walba ka yima oo ka tirsanaa ciidamada qalabka siday ayaa u gogol xaaday horumarka maanta aynu higsanayno. Waayo meel la haysto
oo nabadi ka jirin oo aan dawladi ka jirin cidina maal gashan mayso marka peace dividend baa la yiraahdaa midhihii nabadda iyo dawladnimada iyo dadaalka baa maanta aad guranaysan haddii aad tihiin reer Shabeelle Soomaalida kalena ay idin la munaafacsan doonto haddii aan isku xiro barnaamijkan maanta halkan aynu u joogno iyo hadafka iyo haykalka dawladda Soomaaliyeed madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay nagu hoggaaminayaan waxaan rabaa inaan ku xiro barnaamijkan qorshaha qaranka Soomaaliyeed haddii beriga hore aad maqli jirtin qorshaha horumarka qaranka Soomaaliyeed hadda waxaan u beddelnay qorshaha isbeddelka waayo horumarka waddadii hore kuma raadin karno waa inuu transformational change wax la yiraahdaa dhaca mas'uulka ka socday hay'adaha ayaa hadda ka dhawaajiyay isbeddel waara oo wax soo saarka beddela ayuu keeni doonaa annagoo taariikhdana xilliyada qaar waxaan oran jirnay waa markii u horreysay anigu dee dhowr qolaan la soo shaqeeyay annagoo taariikhdii horena aan diidayn dadaaladii la bilaabay ee ka mid tahay laamigii oo isna arrin weyna ka soo baxaya Muqdisho ee Jowhar iimanayo hadda Balcad dusheeda soo maraya isna inuu idin soo gaadhayo laba project oo waaweyn ay yihiin waxaanu qoreynaa oo ka dab qaadanaynaa dadaaladii ka horreeya kuwa iyana kuwa iyo kuwii ka horreeya mar dhaweyn oo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta dawladda Hirshabeelle ay noo warrameeyeen dhowr iyo soddon barnaamij oo waaweyn oo gobolka laga fulin jiray bay noo sheegeen waxay noo sheegeen in tuulo hadda aynu soo dhaafnay oo airportkii u dhaxaysa halkan oo la yiraahdo Libi inay tahay meelaha ugu looda badan in uu jiri jiray barnaamij la oran jiray muxuu ahaa Rome Soomaaliya oo hilibka lagu naaxin jiray oo lagu kaydin jiray oo lagu dhoofin jiray waxaynu ognahay isnay waxaynu ognahay suufkii waxaynu ognahay Hirshabeellada gud markaynu ka hadalno daaqa iyo arrimaha cilmi baarista lagu sameeyo iyo xaruntii u weynayd horta dadkii waxaa samaystay baynu nahay xilli aan saa u fogeyn dadkii samaystay baynu nahay dad weligood baahnaa ma nihin markaan qaranku jirinna xoolahiina way nagu filnaayeen duruuftii markaa suurto gelisay waxay ahayd isku dibni isku duubni Soomaaliyeed iyo dowladnimo la wada wadaago waa intaan ciinka daaqin ee lagu kala huleelin wasiir Cabdullaahi Bidhaan Warsame ayaa wuxuu ka dhawaajiyay in aqoonta beriga jirtay aanay ka badnayn tan maanta jirta in horumarka sayniska uu sameeyey aanu dhaafsiisnayn tan maanta jirta in inta Soomaaliya maanta PhD haysata ama ku takhasustay maaraynta iyo maamulka iyo wax soo saarku aanay ka yareyn intii beriga jirtay ragga iyo hablaha beriga maaraynaya arrimahan oo qaarkood aan la sheekaystay sida Allah u naxariistay Cali Khaliif oo kale niman Soomaaliyeed oo inta geela laga keenay jaamacad la geliyay la dhoofiyo soo noqday bay ahaayeen horta samada kamay soo dhicin waxaan ku niyadsannahay oo aaminsannahay haddii bulshada Soomaaliyeed iyo dowladoodu ay iskaashadaan inaynu dalkan isbeddel ku keeni karno waxaad ogsoon tihiin guusha laga keenay deyn cafinta in badan baad maqlayseen odayba beri dhoofo sacuudiga iyo miyay ahayd carabahaas u shaqo tagayo wax la yiri intaasoo dirham baa lagu siinayaa haddaad shaqayso soddon cisho wareer dirhamka garan maayo igu yiri bal sabeenna igu beddela sabeenno marka deyn cafintan aad maqashaan ee laydinku dawaqiyay baan rabnaa inaanu idiin sheegno bal waxay tahay horta deyn cafintu barnaamijkan oo 500 jibaar bay dhalaysaa waxay dhalaysaa wadooyinka oo la dhiso waxay dhalaysaa kanalada iyo biyaxireennada iyo beeraha oo balaayiin dollar la geliyay sidii berigii horeba loo geliyay
وحيدالايسان دقاله إنه إسبدله لعجها أي نسينا ين باش عالمك بيرلي إذن كوكلا أخبار لقى سوق هذا جيد وقام بحده الشهور تقفك وحبرت الله صاري بالله نوك هنا والصومالي دو بريق هلا يدا بدلك وحتري ترتي مركان أنجولا إيا دونك الصومري إيا مالها موسمبيكيو وحي رهدا ورسومي إذن كوي بريقي آن نقوب النبي درك وكترني نحريي هرتا إنا نكوي نهولي نول نهي أدونك هذا وقاري oo sanadkan ayaa ma ka bacdi mar waa dhowr cisho ka bacdi Soomaaliya waxay hoggaamin doontaa oo qayb ka noqon doonta security council ka waa meelahi dacwadeena lageen jiray meelahi laynagu falaqeyn jiray duruufteena adag ayaynu hoggaankeeda qabsan doona waxa rabaa inaan idin la wadaago waxa halkan fadhiya oo ila socda ma aha wasiiradii oo kaliya waa khubaradii iyo cilmi baarayaashii oo igmana inay baadi gooban xulul waarta u keenan ka baaraan degan cilmi baaris ku sameeyaan sidii cuntayarada Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa malaha hadii jawhar iyo inta xamar u dhaxeysa la beero ayaa dadka ku filan arintaas laakiin tacab bay u baahan tahay siyaasad bay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay intina maanta guul baynu ka gaarnay hadalka idu ku dheereyn maayo waxa kanalkan wax ka dhisay hadii aan taariikhda aanan khaldaynin qolo kuuriyan ee baalay ma qalabada tay ahayde raisul wasaarehiina hadda maanta kuuriyu jooga qaar bay ilaada wax la soo istaagayaan war waxa la safartaan war hadaan la safrin ma halkan inuu faqri isla hor joogna walla safraya adduunka wax laga soo dhicinaya adduunka wax laga soo helaya suuqii sisintan quruxda badan ee labada kalar leh ee maanta aanu arkayna loo iibgeyn lahaa nimanka carbeede saxaaraha ku nool ballo'odii hadda aynu soo dhaafnay intaynu naaxino aynu u dhoofinayna adhigeennii aynu dhowrka milyan dhoofin jirnay baynu rabnaa 30 million inaynu dhoofino adduunka waxa lagu safrayaa waa intaa horumarka soomaaliyeed wuxuu ku xidhan yahay iyadoo wartashata iyadoo adduunweynaha si sharfan oo karaamo leh oo waxay isweydaarsi quman leh kula noolaata hadalkeedu ku dheereyn maayo magaalada nugelaynaay oo ilaa iyo mataqaana webigii baanu soo eegaynaay waxaan rabaa inaan madaxweyne Cali Guudlaawe u mahad celiyo sida mataqaana gobonimada uu noo soo dhaweeyey iyo doorkii uu ka qaatay hoggaaminta dagaalkii lagu xoreynayay deegaankan marka uu i challenge gareeyo wuxuu yiri war hadda mala maalin iyo labad nala joogaysaane bal kaakigaaga soo tolo oo aan dhulkii ku soo marsiiyo taana waa kaaga ballan qaadaya inaan soo noqdo baareeyo iyo bidhaana hadda i soo raacaya waxaan u malaynayaa waa iyana waa iman doonaan madaxweyne waad mahadsan tahay